wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo booqasho ku yimiday magaalada Saylac ayaa soo kormeeray xarumaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee tuulooyinka Toqoshi iyo Ashcado iyo waliba cisbitaalka weyn ee magaalada Saylac. Intii uu wasiirku ku jiray kormeerka ayaa waxaa ku ehelinayay barasaab ku-xigeenka gobolka Salal, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Salal, maayirka degmada Saylac, xildhibaan Axmed Yaasiin Maxamed Barkhadle oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac. Waxaanu warbixino ka dhageysanayay wasiirku, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka iyo maayirka degmada Saylac. Dadka deegaanka Ashcado ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda uga mahadnaqay gaari ambulansa iyo waliba xarun caafimaad oo ay wasaaradda maaliyaddu ka dhistay deegaankaasi Ashcado. Sidoo kale, maamulaha kastamka tuulada Ashcado, mudane Maxamed Iraani, ayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka uga warbixiyay dhismaha xaruntani caafimaadka. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa si kal iyo laaba ugu mahadceliyay wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwo Samsam Cabdi Aadan oo iyadu dhinaca caafimaadka wax weyn ka qabatay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa waxa uu xadhiga ka jiray xarunta daaweynta TB-da oo dhowaan laga dhisay tuulada Ceelgal. Waxaana xaruntani wasiirka uga warbixiyay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Salal, mudane Yuusuf Cawaala Daahir. Wasiirka caafimaadka maanta farxad weyn bay noo tahay inuu xadhiga nooga jiro wasiirka wasaaradda caafimaadka. Maantana meelo cusub oo xadhiga laga jiri doono kormeeray, qaarna xadhiga ka jiray, qaarna ballan qaaday wax ka qabashadooda. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay, waana sumcad iyo karaamada ilaahay wasaaradda caafimaadka. Sidoo kale, waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxa xarumaha caafimaadka ee gobolka Awdal, Maxamed Cumar Yaabe. Lix sibuus, laba TB santar, laba cisbitaal la way jiraan, laakiin ma furan labada cisbitaal. Waxay u baahan yihiin in la furo. Sidoo kale, waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Saylac, mudane Xuseen Iidla Barkhadle, xildhibaan Axmed Yaasiin Maxamed Barkhadle, barasaab ku-xigeenka gobolka Salal, mudane Cabdulqaadir Aadan Yuusuf oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa yidhaahdeen: walaal deegaanka Salal wuxuu fuliyay lix mashruuc buu fuliyay oo kuwii asaaga soo martay qaar ka mid yihiin. Ballan qaaday wasiirku inuu wax badan ka qaban doono gobolka, waxyaabihiina waxyaabo badan baa u hirgalay. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland, mudane Salebaan Ciise Axmed Xagle Toosiye, ayaa waxa uu halkaasi kala hadlay dadweynaha ku dhaqan tuuladaasi Ceelgaal. Gobolka waxaan soo magacaabay isuduwe Yuusuf Cawaale, meeyarka iyo barasaabka iyo xildhibaanada. Intaba waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan. Maxamed Cawaala Daahir, Hoon Cable TV, magaalada Saylac.